nrofesor cabdisalaam <laughs> yaasiin n dowladda waddanka kenya somalilan waxay usoo magacowday n wakiil cusub n maxay uga dhigan taa lo oran karayaa somalilan wakiilka cusub ee imika ay soo magacowday kenya iyo shaqaalihiisa oo isaga iyo saddex qof oo kaleo shaqaala woa afar mas-uuliyiina bay soo magacowday kenya horta waa markii ugu horreysaye dowlad intii imika somaliland ay jirtay cilaaqaad diblomaasiya la yeelanaysaa wix aan taiwan ahayn taaiwan baa ugu horeysay wax si toosa cilaaqaad ula yeelaysa somaliland markaa iyado dee taiwan ilaa imika heerka ay diblomaasigainala qaateen waxa weeyaan heer u dhaxeeya iyagiibaa dee laftoodii aan dad badan aqoonsanaynoo waa heer diblomaasiyad <ELL> buuxda oo safiiroo kale ah iyo wakaaladii oo ay u eg tahay dee mar haddaan labadeenabaleyna aqoonsanayn koley xaggan curfigan diblomaasiga qofka in markaas safiir la yiraado inagu safiir baynu ku sheegnaa waanu inoo yihiin laakin curfiga diblomaasiga ee duniyada kale hadiye jeer wakiil baa maaratay hadye jeer lagu magacaabo qofka caynkaasoo kale loo soo magacaabo markaa kenya wakiilka iyo shaqaalaha ay soo magacawday oo markii ugu horeyay dowladisadaasoo kale dad gaara u soo magacaawday oo ay tidhii somaliland bay noo fadhiyayaan dowladii kale wakiiladaay noo soo dirayey ay ugu horreeyeen turkiga iyo ingiriiska oo kale iyo turkiguna me halkiisan qunsuliyad buu ku sheegay anuu qunsuliyaed mar hadday tahay dee sababta aynu inaga oo Uh, madax banaanoo naanayna aqoonsanayn iyagu somaaliyana safaaradegooo furantay aynu uga aqballay sida runtii qof ahaan ma garan waa jiraan dana gaaraynu kaleenahayoo dad badan iyoba laakiin like, danay naga leeyihin dad badan baa taga oo waxbarasho u taga oo ganacsi u tagaoo caafimaad u taga markaa inay u fududaynayso in ay dadkaasi ka qaataan uh, wixii ay u baahan yihin ee qunsuliyadda ay u samaynayso laakiin dee haddana qunsuleed mar haddaan aaaa an, anay sku aqoonsanayn anigu qof ahaan halkaa su-aal baan saari lahaay oo welina way saaran tahay laakiin ta ingiriiska oo kalena waa la midoo ingiriiska xafiis baa halkan uga furan oo wakiil ba u jooga iyagu e, dee maba qarsadaanoo waxay safaaraddaasi berigii horeba halkaa a kuwii safaaradda yeygiyo turkiguba ay dee tageen oo labadaa qolood midkoodna ma qarsadaan hase ahaatee danaha ay somaliland ka leeyihiin awgeed bay xafiisdan halkan uga furteen ta kinyase waxaad moodaa si inay uga duwan tahay oo kinya oo soo magacawday oo tiri xafiiskaasan ku yel oo aan qunsuleed ku sheegin ee tidi waa wakiilsidii wakiil kenya halkaa joogay wa arin cusub oo diblomaasia oo soo korday door inteleguu ka qaadan karayaa citiraafka ay somaliland raadinayso waxayla tahay hadii aynu egno kinya dana badan bay ayay lada waa dolad geeskan afrika dowladaha ugu waaweynee hadday dhaqaalaa tahay hadae dadkaba tahay dowladda kinya dad soomaaliyeed waad saad ogtahay kinyana dad badanoo reer somaliland baaayaa kinya degan oo asalkoodu reer somaliland yihiin oo halkaa ee afar da iyo shan dac ba isku dhalayoo jooga magaalada nairobi la yidhaaho xaafadanoo islii la yidhaaho sideedaba soomaalida ayaa deganayd oo ilaa qalnigii hore tagay horaantiisii dagaalkii koowaadda dunida halkaa dadkii degay weeyi marka xidhiirka caynkaasa ayaynu leenahay dad iyo dalba inkastoo aynaan xuduud toosa sida soomaaliya kenyalo lahayn hase ahaatee kinya waxa weeyaan dal aad u danaynaya somaliland iyo horumarkeeda iyo waxaa ka socda ta kale somalilandna dee ingiriiskiibay maxamiyad u ahayd kinyana waxay ahayd mustacmalad ingiriiskiia labadaasina way isu keen soo dhaweynayaan xaggan waxbarashada imka dad badan oo kinyan oo macalimiin halkan bay joogaan dadkeenuna halkaa waxbarashadii way u tagaan xagga ganacsiga laftiisa Uh, kiniya waxay dooneysaa mart ganacsi in ay inala yeelato ganacsi badanbaasa runtii ka iman kara kinyanahadday tahay aga sanaacada iy agga beeraha clia sida xagga beerahasanaacadandee qudeeda dawooyinbaabaan arkay kna lagu sameeyom halkaka la keenay markaasanaacadiid inn nu wadayeelno way fiianta nanad hadaanu wuxuu doofinayno oo waxaynu ka iibin karano in aynu ka iibino Uh, bita kale waxaad moodaa imika inagi soomaaliya sodon sano baynu kala maqnayn laba dariiqoo kale jaada oo aan shuqulsku lahaynbaynu qaadnay inagu waxanahay dowlad jamhuuriyada oo madax banaan oo dimuqraadiyadia oo doorashooyin badan gashay oo dunidu ay martsida runtii ku bogaadisay inkastoo dee aqoonsigii aynu doonaynay taasina inagu inagu xiran yahay aynaan weli keenin o dee tan oo kalaaba laga yaabaa iminka inay horseedo iyaga waxoogaa khilaafaadabaa ka dhexeeya hadday <muchas> tahay laysku haysto halka badda laysku haysto iyo hadday tahay ganacsiga qaadka miirooga la yidhaaho kuwaasaa soomaaliya imika aad muodaa inuu ka taagan yahay khilaafkoodu imikadan waa kuwan isku eedaynaya dhibaatadii inantii imika lalahaay ulada amniga soomaaliya ay lahayd markaa waxaa laga yaabaa xaggaa diblomaasiyadda lafteeda meeshaa ka taageen marna waa kuwii cilaaqaadkood aad u xumaaday cilaaqaadkaba u gooyey qoladaas kenya inay soo dhaweysanayso somaliland inana waynu u baahannahay sida runtii e duniyada mar ubaa cidi ku aqoonsata oo cid unbaa bilowda haday kinya bilowdo oo ay ku diirato somaliland aqoonsato weliba iyadoo oa dowladihii ee ari kii geeska afrika wlibadowlad weynwataqaarkaemar wakusoo iraainagaysenagu xian tahay sida aynu u soo dhaweysanayna kinya iyo sidaa aynu uga shaqaynayno iyo sida aynu diblomaasiyadimia aynu arkayn inay soo korodhay aynu uga dhabaynayno inay noqoto diblomaasiyad buuxda oo somalilan u horseeda in dalal badanoo kalena diblomaasiyadii taamka ahayd la <laughs> yeeshaanoo kale turig oo kale n taywan nta kinya maxay kaga duwanaan karaysaa waxay kaga duwan tahay kuwan iyadoo kinya cilaaqaada leh soomaaliya oo halkaa u joogo safiir ayaa haddana iyagu waxay an halkani waa wakiilo qunsuliyad maaha kow taasi waa waxay kaga duwantahay laba inagu halkaa waxaynu ku lahay waynu ku leenay wakiil ingiriiska waynu ku leenay qudhiisa wakiil turkigana mahubo turkiga ma la wakiili laakiin taa imika wakaalada ay kenya sidaa u soo cadaysay ay dadki u soo magacawday waa tallaabo afrika ugu horesa doladii afrika ugu horesa talaabadaaso xagga curfiga diblomaasigabaa u haa mar haday ay wakaaladaa keentay in

waayo iyagiibaan kala baxabmarkaa dee inagu hadalbaleya inagu malahiin waxba inaga dhexeeya iyagaale weli somaliland baa naga mida markaa in loo quusgooyo oo dawladaha aynu soo jiidno oo ay noqoto markaa inaynu aqoonsi buuxda hello waayo xx iyagu markaa qolada soomaaliya i joogta oo hadal aan ahayn in ay eed ciddii sidaa yeesha eedeeyaan ma jirto ko laba iyagu iyagu edwarashadiibay qabsan kari layin ee iyadoo imika maaratay ima la kaacakufayeenba hadana arintan amniga ee ra-iisul wasaarena hadal yidhi madaxweynena hadal yidi sidaana a isu wada haystaan dee waa doladnimadu dowladnimo maaha waxaweye waa dowladnimo qasa weeyaan waana qaskaynu ka soo baxnaeddee kuna dhibaatoon ee tobanka sanood maarata dagaalka ku jirrae laynagu burburiyey قسك قسكي يسون با مش كسعود تايم مك عيدا مدو بس ما يعني هدنا اللي حمر با مارتي لقب سنة يا بركة دول النمد وعين كام هاد دول النمد وحوي يعني وواحد أقولش هاي إن وأنا مامل إن لقو مامل ودت كاجي عيد مامل ونعكس مستميز بركة رالي كاي هين عدت كاجي إن مامل كي رالي كي يهون بيج دول نقول كرتا ما قس بكرتيد تن قالوا سنة مك يو إسلام وحسوا عند دول وحسوا حو أبداً ما قسم قسم كاسم ولا عيوم مش خيانيو kolkaa kiniya waxay la tahay wu arkaysaa waxyaala caynkaasa imika halkaa ka muuqda kolkaas saasay imika ugu magacawday kuwa kan waanay ugala duwan yihiin wayk aad bay uga duwan yihiin kuwaa ingiriiska iyo tan marata turkiga iyo turkigu waa dee qunsuliyadahaan baabay u shaqeysaa iyadu ingiriisku waa dee wakaalado qudiisu xaggan safarada iyo waxaa dadka ma siiyaan tan etobia etobiawaata meeshswaba lagama qaato lakin wxii kale looga baahdo unbay mtwekiilka hakan joogay ingiriiskii uusomaliland dowladeeda iyo dadkuba haday wga baa kala xidiidaan laakin waa mid wanaagsan oo inoo soo korodhay arintaa kinya wuxunbay siku xirantahay koruqaadisteeda iyo in diblomaasiyad buuxdo oo la helo ka dhexaysa somaliland iyo kinya sidii inagu aynu uga shaqaysano أن داوديال أنت هسي وحن كسو قبل قبل النا فلقيت انت الله هين بروفيسور عبد السلام ياسين تاني كلاتي تبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته